cigaal shiidaad iyo subxaanyo cigaal shiidaad waa fulay maad badan sheekooyinkiisa qaarkood waxaa lagala dhex baxaa xigmadooyin sida maahmaahda loo cugsado waxaa la yiri beribaa cigaal shiidaad wuxuu hoos seexday geedweyn xilligu jiilaal buu ahaa oo aad buu jiilaal u ahaa cigaalna maalintaas wuxuu aad ugu soo daalay hawshii uu xoolaha ku raaci jiray sababtuna waxay tahay markii xoolaha la raacaayo jiilaalka iyo roobka waa kala howl badan yihiin cigaal daal aad u badan ayaa hayay isaga iyo laba nin oo saaxiibadiis ah markiiba weeyara hurdeen oo hurdo ayaa qabatay xoogaha waxay ku hurdeen geedka hoostiisa oo halkaas ayay seexdeen kadib waxaa soo gashay subxaanyo waxa la yihaahdo subxaanyada waxaa waaye waa nooc ka mid ah maska oo aan dadka qaniinin waxay soo dul martay isaga oo hurda labadii nin ee saaxiibadiisa ahay ayay soo dul martay kadibna waxay sii martay sanka iyo faruuryaha inta u dhexayso ee cigaal shidaad sida aan ognahaybo cigaal wuxuu ahaa nin fulay ah sidaas daraaddeed mar kasta wuxuu ahaa nin aada u feejigan oo qafku wuxuu ahaa qafe jignaan badan oo wax walbana si dhaqso ah u dareema hurdadii dhexdeedii ayy wuxuu ku dareemay wax jilicsan oo qaboow oo ku qulqulaya sanka iyo faruuryaha inta udhexaysa markuu indhaha kala qaaday ayuu wuxuu arkay maskii oo qaarkiisii dambe ee kasii dhammaanayo wejigiisii ama gafuurkiisii sankii iyo faruurtii intii u dhaxeysay markaas ayuu muxuu sugayaa cirirka u booday oo uu qaylo afka furtay isagoo naxdin darteed la qalqalaya saaxiibbadiisii ayuu ka dul booday nimankii ay cigaal saaxiibada ahaayeen markaas way hurdeen laakiin waxay ku kaceen qayladii cigaal oo waxay moodeen in col yimid kadibay boodeen oo ay isdiyaariyeen waxayba ku sigteenba inay cigaalka naftiisa dilaan markaas ayay fahmeen in meesha col joogin oo waxay yihaahdeen waryaa cigaal maxaa kugu dhacay maxay tahay kayladan aad samayneyso bal shaydaanka iska naar markaas ay wy ku yiaahdeen wuxuu ku yihi subxaanyo ayaa sankayga iyo faruuryahayda inta u dhexaysa iga martay ayuu yiri cigaal shidaad ayagii ayaa soo booday oo waxay ku yiraahdeen wadnaha lagu dhufaye fulayyahow fulayga aan kala jirin ma subxaanyaa sidaa uga qaylinaysaa war, war ma ogid miya in subxaayadu ay tahay nooc ka mid ah noocyada aan dadka cunin sidaas ayay ku yiraahdeen saaxiibadiis markaas ayuu ugu jawaabay waa ogahay inaanay dadka qaniinin laakiin waxaan ka baqaayaa in sankayga iyo afkayga inta u dhexayso ay noqdaan waddo subxaanyo mareen ah maadaama uu zaa'id fulay u yahay wax kale uu sheega mahaayee wuxuu dhahay sankaygaiyo afkayga inta u dhexayso inay waddo ka dhigato ayaan diidayey markaan waxaa noo soo socoto qayb kala oo cigaar shiidaad oo col la duulaya markaa ninkii fulayga ahaa ayaa col la duulay aada iyo aada ayaa u mahadsantihiin fadla nagu soo biira subscribe canalka mahadsanadiin